tartankan oo ah mid sanad waliba guddiga caalamiga ee xiriirka kubadda kolayga Afrika loona yaqaan FIBA Africa Zone 5 uu ku soo qaban qaabiyo ayaa waxa ka soo qayb galay ilaa iyo 8 wadan oo ku jira guddigaasi waxaana halkaasi ku sugnaa mas'uulka injineer Bana Abdalla Ali oo ah gudoomiyaha suuqgeynta FIBA Africa isla markaana kamid ah guddiga caalamiga Afrika ugu horeyntii waxa halkaas hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha xiriirka kubadda kolayga ee wadanka Uganda Mr Ambrose Tashopia. We are happy to host all the cities that have come in. We seem to have a good turn-up with cities coming from Somalia down to Tanzania, and we believe that this is going to be a good tournament. We will get a good background of the intercities from the committee heads themselves, but as the Federation of Uganda Basketball Association, we are proud to be collaborating with the Intercities Committee as Kampala hosts intercities competitions for basketball. I want to take this opportunity to thank the executive of Intercities for the efforts they have shown thus far towards successful hosting of this tournament. We have Engineer Bana Ali, who is also in charge of marketing for Africa Zone 5. He's on the zone board. dhanka kale gudoomiyaha sanadkan ee tartanka 14aad ciyaaraha caasimadaha dalalka bariga iyo bartamaha Afrika Mr Simon Masofe ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay socoshada tartankan isagoo sheegay inuu rajaynayo inay guul ku dhamaato tartankan isla markaana uu mahad gaar u celiyay kooxihii ka socday magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa iyagoo wadankoodu marxalado kala duwan ku jiro wuxuuna amaan u soo jeediyay injineer Bana isagoo sheegay inuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee la soo xiriira kana qayb galiyay magaalada Muqdisho ciyaarihii ka dhacay magaalada Arusha sanadkii 2010. One of the most successful basketball events that have been taking place in our region. The participation of new cities every year, it's also a success that we are proud of. It's like everybody knows that Somalia has been into political havoc, but I mean it's good to say that Intercities was able to make the cities of Garissa and Mogadishu to participate into our games, and thank you to Engineer Bana, whom we started communication with since the very first days, and who made it possible for the first Somali team Mogadishu to participate in Arusha. Engineer Bana oo kamid ah guddiga caalamiga Afrika ayaa rajeynaya in sanadka xiga ay magaalooyinka ka soo qayb gali doona ciyaaraha inta ka tira badan waxa kale oo uu sheegay in guddiga FIBA Africa Zone 5 dhawaan qorsheynayaan inay booqasho ku tagaan magaalooyin kamid ah dalka Soomaaliya si ay u soo indhayaan sanadka dambe suuragal noqon karto in tartanka lagu qabto meel kamid ah dalka Soomaaliya. runtii guddigii markaan la shirnay aan u soo bandhignay in maadaama Soomaaliya ciyaarahan wali aan lagu qaban inay maartay Soomaaliya ay martigeliso in sanadka ku xiga ama sanadka ku sii xiga taasi marka waxay dhalisay in guddiga runtii ay codsigaas si fiican ay ugu fikireen oo marka hadda waxay yiraahdeen waxaan doonaynaa in aan wadankii tagno oo marka magaalada marka aan isleenahay safety-geedu aad u wanaagsan yahay in ay ciyaarahan intercity-ga ah aan ku hoosti gareeno runtii taa marka waxay keeni kartaa maadaama Soomaaliya wali ciyaarahaas aan lagu qaban inay maartay u soo jiido magac dabcan dawladdu waxa looga baahan yahay dhanka security-ga kooxaha kubadda kolayga wiilasha ee Mombasa ayaa ku guuleystay kaalinta koowaad halka gabdhaha ay magaalada Nairobi markii 11aad ku guuleysteen koobkii sanadkan ee ciyaaraha caasimadaha dalalka bariga iyo bartamaha Afrika. kooxda ka socotay magaalada Hargeysa ee dalka Soomaaliya ayaa dhankooda lagu guddoonsiiyay koob ciyaar wanaaga tartanka caasimadaha dalalka bariga iyo bartamaha Afrika taasoo guul weyn u ah dalka Soomaaliya. Abdinaasir Ismaaciil, Universal TV.